duqa degmada Saylac ayaa waxa uu ka jawaabay eedeen dhinacaas iyo gudoomiyaha gobolka Salal ka timid oo warbaahinta laga jeediyey. Wariyaha Soomaali Jeel nooga soo warrama Saylac Cali Xajar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Saylac. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Saylac ahna duqa magaalada taariikhiga ah ee Saylac mudane Xuseen Iidla Barkhadle oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa ayaa jawaab ka bixiyay hadal cambaarayn ah oo uu gudoomiyaha gobolka Salal Cabdillaahi Qulceed ka sheegay qaar ka mid ah warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ee ka hawlgasha gobolka Salal, isaga oo hadalladaasina maayarku uu ku sheegay kuwa iskii uu u mala awaalay baro saabku, la markaasina waxa uu sheegay mudane Iidle hadalka uu warbaahinta ka sheegayo Cabdillaahi Faarax meelana inaanu noqonaynin mid dabooli kara dhacdada halkaasi ku soo dhex martay labadani mas-uul ayo ayuu yidhi waxa ay ahayd mid wadata markhaatigeedii, isaga oo ka warramayana waxa uu yidhi halkan magaaladii gaadhnayna waxaan samaysanay guddi arrinta gaaro noqoto 10 xubnood iyo xubintii xubeynta oo dheer waxaana jeer maannoo haysaga runta waan ku fasilayna meesha kolka aan ku jirnay shirka dhexdeeda kobogaan soo saarna uu kacayay meeshani galbeedku u tegayey wuxuu sheegayay markaa arrintu halkay marayso kolkaasu diiday weliba halkaa iska durbu ka sameynayay dabadeed kolkaan u yeedhno inaan go-aanka u sheegna doonaba wax laydhaha war laqaba xiisa markan bari nagula jiray naga diiday waxaa lagala tegay tuulana wax tago 4-10 kilometer noo jirtay waa halka uu shirka ku qabtay isagoo oona xorriyad baahayn gudoomiyihii oo jeermaan noo ahaa shir jiraed haddaan qabanayn annagoo dhan baa wada qaban lahay laakiin shir qarsoodi ah oo peel ula qaaday bay halka ahayd la tegay uu keenay ciidan baa galbari ka yimiday isagoo ciidan watu yimiday oo runa 3 gaari ah oo buuxa ayaa magaalada cabdiqaadir oo isagana daba socday weliba isagoo baabuurkiisana ka babanaya calankii qaran oo daba socda magaaladii saa u dhex duureen iyo kii oo samaynaya xanjibaad iyo barxofto isagu iyo inuu matalayo dowladda ee Soomaaliya qaranka oo halka uu kuleeyahay in ninka maayo qabyaal buu la saftay waan ka xumahay taa dadweynaha uu wala tarina sheegi doona sidiisiina aan u caytabin oo maayo hanjabina maayo waxaan leeyahay qaran baan wada shaqaynaa qarankuna uma baahna sidan maaha waajib qaranku nagu leeyahay baa jirta inaan fulino garanna weeyaa waxaan ka cadaynayaa wixii ka yimaada dhib nooc walba haato tun maadiya tun nafa tun maala mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya oo loo raaci doonaa barasaarka ka mas-uul noqon doona halka sida oo kale maayarku waxa uu baaq u diray dadka walaalaha ah ee halkaasi ku wada nool inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida isagoo xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha inay si degdeg ah ugu soo diraan guddi xaqiiqo raadin ah oo baadha iska hor imaadka maamulka gobolka iyo kan degmada Saylac iyo cidda ku eedaysan waa Cali Xajar Soomaali Channel magaalada Saylac.